habeen wanaagsan dhigeysyaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawi idiinana waxa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo gaaray magaalada Caaladale una tagay halkaas xalinta dagaal beeleed halkaas ka taagan gaadiidkii ku xirnaa duulaydka magaalada Beedhabo oo maanta la fasaxay madaxtooyada Koonfur Galbeed oo ka hadashay arintaas waqtiga la qabanayo doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo la shaaciyay Puntland oo dawladda federaalka ku eedeysay inay simada dhaqanka laascaanood ay ku cadaadinaysay inay la heshiiyaan Soomaaliland oo dagaal culus kala dhexeyo hoggaamiyaha mucaaradka Kenya oo ku hanjabinaysay socon doonaan dibad baxyada ay uga soo horjeedaan sare uu ka amciishada iyo Soomaalida oo qasaaraha ka soo gaaro iyo xubin ka tirsan shaqaalaha qaramada midoobay oo lagu dilay koonfurta dalka Yemen Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaaneed sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen marka laba wanaagsan waa jimcuhu sabdi soo galeysa taariikhdu waxay ku beegantahay 22ka bisha 7aad sanada 2023 warkaan oo dhan waxa la diyaar hor soo saareen caawa Ahmed Maxamed Ibrahim ما سند عبد الرحمن احمد قال بسم الله الرحمن الرحيم دغسل كوسو دبا وركاسي او فافاسنا مدحوني هوري سومااليا شيخ شريف شيخ احمد ايا مغالده عدله غوبلكا شبيلده دخي او تغي حالنتا دغال بيلت هلكاسي كتاغن ان مودا بشير على داهر ايا سو ورمي مدحوني هوري سومااليا شيخ شريف شيخ احمد امام داهر اوغاس محمود علي اوغاس يا قار كميدا سياسيين تكسو جيدا قبل كان شبه لها دحيه ايا ما انت قاري دقمدا راقع الليه قبل كان شبه لها دحيه سيهو حاليا دقال بيلي ديدا كسو دا ديقانا دعا دقموين كراقع الليه اي عضالي مدحوني يوري الصمالي شريف شيخ احمد امام داهر ايو محمود علي وغاس او ها تنكسو راقع الليه ايا كلما لقادنا ايو ضياشة دقن كاي نبادونا دا ii wax garad ka ku sugan halkaasi kaas oo ay kala hadlayaan sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleed ka soo laabtay ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Cadale ee Raagacale Sheikh Shareef Sheikh Ahmed xalli uu ka hadlayay degmada Warsheeq ee hore u sii mareen ayaa waxa uu sheegay in aan dhaah laga laaban karin beelo walaalaha uu ku dagaalamayo deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha dhexe dhiga muslimkana oo aan mid la daadiyo dadka dhiga daadinaya oo ahalkeena oo qaraabada eena way waajib inuu taa inaan gaarsino gacmahooda qabana waxa laga yaabaa qofka Soomaaliga inuu salaada dukado zakada bixiyo ka cibaado badan yahay laakiin dhiga muslimka inuu daadeeyo waxba la aheyn runtii arintaas calaamo fiican ma aha calaamo fiican ma dhulkaan waxa barakada darada ugu dhacday oo u hagaagi laayay aniga waxaan aaminsanahay dhiga muslimka oo la daadinayo oo dulmiga lagu daadinayo oo hadan aan ka wada aaminsanahay waxyaabaha aan soo taabtay aniga waxa kamid ah laba qabiil oo isdareys oo baadiyaha isku dilays oo akhyaarta waaweyn ee xamar joogan oo intay masajida ka soo baxaan oo galabti fadhiistaan tusbax intay qaataan astaghfirullah astaghfirullah ma yaqaan qad la dhamaant tumana la dil astaghfirullah astaghfirullah annaga ma yaqaan la dil shana aniga la dil la wardooda masaa'ib waa masaa'ib waa waxaa lagu wadaa in madaxweynihii hore iyo doobka dhaqanka imaam daahir iyo ugaas maxamuud ali ugaas inay u sii gudbaan degmada cadale ee gobolka shabeelaha dhexe Sayo kulamo oo loo soo qaataan dhinaca kale si xal looga gaaro colaadda soo laabatay ee ka jirtay maalmihii la soo dhaafay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe saacadii la soo dhaafay ee deegaanadii dagaalada ay ka jireen milishiyi beeleed ku dagaalamayeen ayaa xaaladeedu ahayd mid aad u dagan Bashiir Cali Daar Radio kulmiye jooga gaadiidkii ku xirnaa duuladka magaalada Baydhabo ayaa maanta la fasaxay idoo dhanka kale madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka hadashay arintaasi Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahi warkan waxa muddo toddobaadyo ka dib magaalada Baydhabo xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed maanta gaaray gawaaridii u ranaa gudaha magaalada Baydhabo ee ka baxay Muqdisho isla markaana ku xirnaa banaanka magaalada Baydhabo xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed la taliyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee arrimaha warbaahinta Maxamed Sheikh Cabdullaahi Xayo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wada hadal ay wada galeen madaxweynaha lafta gareen iyo Al-Shabaab aanu ku iimaan furista wadada xiriirisa Baydhabo iyo Xamar isla markaana duqeymihi maalmihii la soo dhaafay loo geysay Al-Shabaab deegaanka dhaca maamulka Koonfur Galbeed ee sababtay in Al-Shabaab ay fasaxaan gawaaridii u raneed ganacsatada ee ku wajahnaa magaalada Baydhabo taabagal rasmi ah waxaan gariyay hadalkii madaxweynaha markii la dhageysiday hadalkii madaxweynaha al-shabaab baa burti fasaxday
baabortiini geeka baydhow kooyan laakiin kuwal weysnaay ka bishaaraysay miyir kuma koreebas walay in sheegana bulshada Soomaaliyeed dhamaantiyeed koofur galbeed dawladdi wali ku goona inii ku run sheegdo la dagaalanka argagixisada shabab inii ku run sheegdo waan ku dhabta reer koofur galbeed sir madaxweynaha in sheegay dhamaantiyeed bulshada wada qabaan go'aankaas waan wal gaaday bulshada iyo dawladda iyo amniga wali fadhay inii aan sheego dadka social media iyo muxuu aha meelo halka gorgoraw abd aziz iyo dawladda iyo may wada galeena wada hadal in shabaab baabarto saas laakiin beentigu wali edaayane umuntan edaayane dawladda koofur galbeed intii wal habiyaraato gorgortan aan ku galaana waan ku galna al shabaab shabaab tabartiis iyo weeli baabarto intii aan idin maslaxad si dantiis isku aray wali imaan nagaane dawladaha muxuu ahaa saaxiibada u naana oo duqeymo ku jeesidii maxay ahayd arrimoogasay oo taasoo yacni fududaydi iyo go-aanka dawladda koonfur galbeed markii oo dhabtay ee la aragay iyo duqeymihii la suubiyey markii la aragay shabaab dantiis wali ku fahmay inii baabartaas ku dhigo la walkala wadahadala la galay iyo walaagasa la suubiyey iyo waxaasoo dhan seeta dheereyskii mucaaradku wali jarmaya dhammaantood oo ka sugan dalka Soomaaliya gaar ahaan reer koonfur galbeed oo niis diyaariyeen inii dulliga iyo dhibaatada ku kor qaadaan umada reer koonfur galbeed toddobaadii ay ka xirnaayeen gudaha magaalada Beedhabe xarunta ku meel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed gelida gawaaridii laga raray Muqdisho ee u rarnaa ganacsatada koonfur galbeed waxa magaalada Beedhabe dadka shacabka ay ku noolay wajiyeen xaalad adag oo ka dhalatay cunaqabateynta ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saareen magaalada Beedhabe markana qoraal uu soo saaray gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland aanu ku simaha gudoomiyaha ayaa lagu sheegay waqtiga la qabanayo doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland kaasoo muddo bil ka badan banana doorashada ayaa lagu sheegay qoraalka gudoomiyaha ku xigeenka inay dhacayso maalinta xadda taariikhdu ku beegantahay 23-ka bishan dhamaan xilbanaanada u sharaxna jagada gudoomiyaha ayaa laga dalbaday in codsiyadooda musharaxnimo ay maalinta biritaa u gudbiyaan xogaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland si doorashada maalinta xigta loo qabto koo 19ka bishii hore gudoomiyihii hore golaha wakiilada Soomaaliland Cabdisaaq Khaliif Axmed oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa iska casilay dhamaan xeelkii uu ka hayay Soomaaliland Cabdisaaq Khaliif Axmed ayaa iska casilay xilka gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland xilbanaanimada golaha iyo sidoo kale xubnimada xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdisaaq Khaliif Axmed ayaa qaab dhexdhexaadin ah ku tagay magaalada Laascaanood markii ay bilaabatay colaadda hadda ka socota magaaladaasi isagoona ugu dambeyntii 19ka bishii hore go'aansaday inuu ka dhexbaxo dhamaan Soomaaliland xilalinta Soomaaliland ayaa goor hore gudbisay ama goor hore u gudbisay golaha wakiilada Soomaaliland in la laalo xubnimada golaha wakiilada waxaana dacwad xeer ilaalinta ay ku saxiixan tahay ku saxiixnaa xeer ilaaliyaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayan lagu eedeeyay gudoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif inuu jabiyay dastuurka Soomaaliland isla markaana ku xadgudbay waxa ay ugu yeeraan madaxbanaanidooda Puntland ayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay in ismada dhaqanka Laascaanood ay ku cadaadinayso inay la heshiiso Soomaaliland oo dagaal kala dhaxeeyso Cabdinaasir Maxamed Maxmuud hayno faahfaahin wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Maxamuud Ciidi Dirr oo hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay sidii reer Laascaanood cadaadis loo saar lahaa ilaa ay ka ogolaadaan inay heshiis la qaataan maamulka hoggaamiyaha madaxweyne Muuse Bihi Cabdi ee Soomaaliland wuxuu hadalkiisu ku sii daray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu inaha caalamka ka sii jeedinayo xaaladda caakan ee ka taagan magaalada Laascaanood oo sanad barkii uu dagaal ka socdo kaas oo ay ku dhinteen dad ka badan 500 ruux halka ku dhawaad 2000 oo dad ahna ay ku dhaawacmeen sidoo uu hadalku u dhigay wasiirka warfaafinta ee Puntland barnaamijka uu Xasan Sheekh Maxamuud wato waa in gaar loo jaro gobolada Sool iyo Sanaag sanataradii yimid magaalada Garoowe waxay sheegay in barasab loo soo magacaabi doono marka la xoreeyo ayuu yiri wasiir Ciidid si kastaba arintan ayaa ahaa bannaanka keentay in uu jiro khilaaf u dhexeeya hoggaanka dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceel dhexdooda iyadoona dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka raal geliyeen odayaasha dhaqanka Laascaanood hadalkii ka soo yeeyay garaad jaamac Garad Cali uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Maxmuud dowladdiisa ay markaas ku fiirsaneyso duqeymaha Laascaanood ciidamada militariga Soomaaliland ay ku garaacayso Hoggaamiyaha mucaaradka Kenya ayaa ku hanjabay inay sii socon doonaan dibadbaxyada ay ugu soo horjeedaan sarakaca maciishada ee ka dhex jira gudaha dalka Kenya
iduna dhanka kala Soomaalida ay qasaar ka soo gaartay dibad waxyadii maalmaha la soo dhaafay dhacay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan hoggaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inuu sii socon doono mudaharaadka looga soo horjeedo dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne William Ruto kaas oo galay maalintii saddexaad Raila Odinga oo maalmaha laga waayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu xanuunsaday haddana xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay mudaharaadyada ma ahan wax kaliya quseeya Raila iyo madaxda kale ee mucaaradka waxa wada shacabka Kenyaanka oo ka soo horjeeda qiimaha sare ee maciishada iyo canshuurta la kordhiyay ayuu yiri Raila Odinga isagoo si hadlaya ayaa waxa uu yiri wax wada hadal nama dhexmarin aniga iyo madaxweyne William Ruto isagoo ku eedeeyay inuu ballamo hore uga baxay wadooyinka waaweyn ee soo gala iyo kuwa ka baxa caasimadda Nairobi ayaa maanta oo Jimcaha la soo dhoobay ciidan fara badan kuwaasi oo sugaya amniga booliiska ka hortaga rabshadaha ayaa waxaa lagu arkayaa wadooyinka ku teedsan ee aqalka madaxtooyada kuwaasi oo ka hortagaya banaanbaxayaasha inay u gudbaan dhinaca madaxtooyada booliiska ayaa sheegay in mudaharaadyada socda ay yihiin kuwo sharci darro ah iyagoo ku andacoonaya inaan lagu soo wargelin si rasmi ah qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee caasimadda iyo qaybo ka mid ah magaalooyinka agdhow ayaa xiran saacadii la soo dhaafay cabsi ay ganacsatada ka qabaan in la boobo balse dowladda ayaa ganacsatada ku cadaadinaysa inay furaan goobaha ganacsiga inta la xaqiijiyay 9 qof ayaa ku geeriyooday labadii maalmood ee la soo dhaafay banaanbaxyada ka socda dalka Kenya booliiska ayaana xiray 10 ruux oo ka mid ah dadka banaanbaxaya dhegeystayaal warka habeenimo wuxuu idinka imaanayaa shabakadda wararka kulmiye markaan akhbaaraadka dibadda hadaynu eegno xubin ka tirsan hay'adda qaramada midoobay waa xubin ka tirsan hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan cunnada adduunka ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Tacis ee koonfurta Yemen sida ay sheegeen WFP iyo wasiirka caafimaadka Yemen WHO-da la garaneen oo wadatay mooto ayaa toogasho ku dilay shaqaalaha hay'adda cunnada adduunka ee WFP xilli uu ka qadaynayo maqaayad ku taala magaalada Turbaax ee ku taala koonfur galbeed ee dalka Yemen ee gobolka Tacis sida ay xogogaal ah u sheegeen wakaaladda wararka ee DPA wasiirka caafimaadka ee dalka Yemen Qasim Bahayba ayaa tacsi u diray qoyska shaqaalaha isagoo ugu baaqay ciidamada amniga inay soo qabtaan dambiyeelayaasha mas'uuliyadda dilkaasi ka dambeeyay dhigashada warka weyn waragtay